adduunkuna waa isku keen maqli doona shalay maantaan ku xog badanay kan oo badan saddex bari dagaalku markay ku jiraan bay dhahayn irir baan wax aan la yaabno maskaxdanada mari waayo yu aha oo horle way ku xijisiyeeno haddana waxay yiraahdeen oromaana oroma waa naqaana Itoobiyaan wey annaga kuumada adiris la oromo intaad korkaanaga ka boodaan miyaad oromo iyo idin mise oromo naga soo korboodi annaga xageed oromo daris ka tihi maxaa dalka soomaaliya ka kaxeeya hadday ahaayeen soomaali ahaayeen oo dir ahaayeen ku kala xuno ilka jajaban oo meelahan ka hadlahay intaasoo facbaan isaaq daris ahayn oon isdhalayn oon isguursanayn weligaa oromo ismaanan guursan ma qaadanayna gafkiina kii hore boogii horaad naga danqaysa naga danqayna wariya booga waxaan rabaa dowladda ingiriiska iyo safiirkeeda soomaaliya fadhiya inaan la hadlo waxaan rabaa inaan kala hadlo arrinta khaatumo ee miidiyaha ku jirta ee ay daba taagan yihiin khaatumo ingiriis ma ah khaatumo waa soomaaliya dowlad bay leedahay shanta maamul goboleed ee kale oo Puntland kow ka tahay oo Galmudug laba ka tahay oo Hirshabeelle saddex ka tahay oo Koonfur Galbeed afar ka tahay oo Jubbaland shan ka tahay iyo lix ku tahay dowlad goboleedyadaasi waxay leeyihiin dowlad la yidhaahdo Soomaaliya iyo calan Soomaaliya leh ciidda iyo calanka Soomaali baa iska dowladdi federaalka idba aqoonsatay sababahay u aqoonsatayna wax shacabku iyo kulli ay ka dharagsan yihiin baya waxaan rabnaa dowladda ingiriiska horaad noo dhibtay mar dambe dhibkiina ma aqbalayno waadna soo gumaysateen waadna soo dhibteen mar labaad hana dhibina xor baan nahay calan baan leenahay soomaaliyaan nala dhaha madaxweynaan leenahay ra-iisul wasaaraan leenahay dowlad baan leenahay horaad noo qaybiseen ood noo kala googoyseen ood noo dhibteen dhib dambeedan kama rabno dhulkiinnaa idinku filaado haddiinaan wax noo taraynin wax noo dhimeen khaatumo arrimaheeda bannaanka ka mara intaana dowladda ingiriiskan leh inta kale maalmahan wax aan la yaabnay oo dowlad goboleedkii Soomaalilan la dhihi jiray ka socda yaa jira waxaan arkaynay niman aan muslimba ahayn oo kufaar ah oo waxay yihiin baanan garanay oromo waan naqaanaa Itoobiyaan wey annagoo kuumada adiris la oromo dhaar walbaan isdilaa annagaa dhib badan noo dhexeeya soomaalida kale meel ku aragtamna waa disha daraad ciisa waxaa ku soo duulay canfar dhibaatadaad ogeyd bay u geysteen aminkanay ku hayaan hadday dir ahaayeen walaaladood bay ahayeen maxay ugu hiilin waaye oy wax oga qaban waaye sidoo kale garre iyo nimankii la dhihi jiray booran iyo soomaaliba intay ku soo duuleen 2018-kii iyo 2017-kii iyo 2019-kii wixii ka socday waad ogtiin iyo haweeb soo barakiciyeenoo dhulalkoodii ka qaateen hadday dir yihiin ay soomaali yihiin ay wax isu tihiin maxay markaa wax u tari waayeen nimankii koofiyadaha xun qabay ee meesha taag taagna gidhaadhayaasha waxaaba asalba isweydiin oon la yaabannahay oo waxaan qaadan lahaanaya annagu soomaali soomaali baan u naqaan qabiilay kala leed reer sheekh isaaq niman reer binu haashima oon annagu dad iskugu xignaan u naqaan soomaalina aan wadan markii dagaalka ay ayagu ku galdaraayeen ee dulanka ahaa ee 8 bilood laascaanood ay malaafiicda la dhacayeen ee dadkii waxay qixiyaan iyo waxay dileen ka dhigayeen saddex beri dagaalku markay ku jiraan bay dhaheen irir baan wax aan la yaabno maskaxdanada mari waayo yu aha oo horle way ku xijisiyeeno haddana waxay yidhaahdeen oromaana niman siyaasiyiin oo waaweyn oo maxamed kaahin ka mid yah wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka soomaalilan
ينن وينو السلطان هو داوين او سلطان سعيد وهبكي هدي كفانت هيلها كنحو نفته و ولا الله ديبان هل وليد بي ورما جوقتي دينا وا جوقتين عمر ياسات غاده سلطان سعيد هدي سومالي يهين او دير يهين ما حد وليين ما حد كلا دحتاغن الكل انا وان كو شيغ انا حكومدان ورما انغا ايدن كنقان إثيوبيان أنا جاي ذكر نقاط. إنت أذكر كأن كبدان مياد أورما أورما أنا جالس أذكر بودي أنا حاجة أورما تدرس كتير. ما حد ذلك سومالي كحياة دي هايين سومالي هايين ويدير هايين. وقالوا حنا الكتش تمر ملان كهل لهي. ملان كهل لهي. شو بلاني ملان كهل لهي. نشيع يا سكر. وهبلية هبلية ما قاعد يترين هاي، عن أوجها ينوسن اسم باهين، روي روي على دوجي يعني للدعارون، ورنصبك، يو إسلام نماذا هلا إلى شذو، نصبك يا إسلام نماذا هلا إلى شذو، أنت عصو فعبان إساق دريس هاي، ونس دلين ونس غورسنين، ولكن نورم اسمان نغورسن. There is no one here. We are going to have a small number. At the end of the day, the Lord is going to send the Lord to the Marais. We are not going to be able to do it. We are going to be able to do it. The Somali is going to be able to do it. The Somali is going to be able to do it. The Somali is going to be able to do it. The Somali is going to be able to do it. The Somali is going to be able to do it. دولة حرة إلي عالم بيلي حيابها الجفاف كاه لياب كاه تاريخ ذا جري دون الله غفير صدو وحان ربا إنان هالكم باق نبادت كتير دولة دا خاتم دولة دا سومالي الله دولة قوالي دي داس ولا علوي قرابة وي درس وي والله ما ملك بلد أو ولا على أو درس أو سوماليا آير درس نماذج يولا النماذج هلا الدورة الله بذا دينام أنا أدو تغيير أنصر دوين أو ولا على خاتم الجرادية وسي وجه وابي نان تغير سنة هذا الكي سلطان كي نمحمد قلت كسو يريبان تغير سنة كاسا سومالي دانو ديغان كان دانو جرادادي سور دوويي نووي مهدسين نبات كوودا نولا انا ونا تاسان حوچنين نبات داسان تاغير سنن مر هورا نواني دين شاك نادن ويدين شاك نبات هالقات دادكو هاوودا هال دين والال نما هالقو ودا هال وحي تيرا والال نما لغاقب بوغن كرايا هالا ودا فرستو هالا ودا هال وقمال إن دويت جرات كجيران أنا كوما دار نحر أذ بنو سر دوين إن كلمة دا جرات تيار نوانو إن هاي كالن تاين عن قالن ولا على هاي يعني دهنا بجدة يورمي يوحنا نحره سيدا حقيقة دو أيتها جرحتش يا أنا عفا حسمان جرحتش أكو كل صورة دي ولا على هدوي أنا ودول بانس سو ولا على كان نما سو سومالي إسلامي سيدا إنه كل سوين هنا أو كل سنة هذا وإذا ندح قلنا وإذا ندح دحدينا الناس سيدا هو أبونا وان يدين الشيسينين أدي أت بدو مهات سنتين وحي أن هاللي إبليس بالها وحي أن هجاتشينا قصة كيجاها ورولا النما هالون ولا مر لبا الدولة الإنجليز سومالي أردن بدو جفيسة خاتم قرما ما قعدنا إن جفكينا كي هو ربوجي وراد نقدن قيسة نقدن كنا وريا بوجا الدون كنا واسك وكان مغلي دونا سلام مانتان كحب بدن نكان أو بدن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.